haye waxa ay midtabi kale ma sha Allah tabigada oo isdabaya la ayanta maragteen markaan fariisto on dhageysto on soo diyaariyo oo isdabaya la ma sha Allah soo dhawaada ila tali kala wada khayr iyo farxad soo dhawaada walaashaan waxay tiri ila tali waxaan ahay bukaan socod ya bukaan socodaan ay tiri marka bacdal salaan afaareedan galeena soo dhawaada welcome halka ay joogno waa maamuna iyo saaxiibada qaaliga assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatu khayr iyo farxad soo dhawaada ma sha Allah walaashaan waxay tiri muddo dheeraan saaxiib la ahaa channelkan waa ku faraxsanahay ila tali in la soo dhiibo waliba ay taxana inoo tahay lasoo koobay waid salaama dhammaantiin aniga layla soo taliyo waxaan ahay dadka middle age-ka ama dhexdhexaadka muddo dheerna waxaan ahaa bukaan socod ila soo taliyo iyona soo duceeyo haye walaashaan hala la taliyo talawaatii ilaahay soo dhawaada dhammaantiin welcome khayr allaha ka dhiga amuurta horta waa ognahay ilaahay baa wax ogay in uu jiro arrinka la yiraahdo bukaan socod. Bukaan socod wax caadi oo jira waa. Qofku wuxuu la xanuunsan yahayba. Caafimaadka dhimirka, caafimaadka jirka ama physical caadi qofku u hayo. Hal maaha, laba maaha, millions of dad ayaa qaba chronic illnesses-ka ama chronic disease-ka ama jir xanuunka ama cillada xanuun oo caadiyaba. Waala bukoona dabadeed waala bogsooda ilaaha ku caafiya abriir walaashaan lasoo taliya intii maarat xanuun ka bogsootay maanta alxamdulilah caafimaad ku daasha daashoonayso abaayaha lalasoo taliyo arrinka xanuunka haddii aan wax ka sheego horta aniga muddo dheer waxaan ka shaqeynaya isla tacaalka isdabiibka ama arrimaha dhiirigelinta marka haddaan habray mid kugu darsado horta ilaahay baryadiisa ka sakow waxaan ku dhihi lahaa qof walba wuxuu cunoo ciidamiyo aadaan u aaminsanahay sanadana waa idin dhahay dad badanoo fitamiin iyo cunno iyo farxad iyo jimicsi ku bogsooday oo caadaas maraana waa arkay allah u siyaadiyey marka bukaan socod haddaad adiga ka cag wareejiso isla tacaal oodan si toose jadwalka cuntadaada u bedelin fitamiinaad cilladaha jiro ee aada ka tabanaysa jirka u roon aadan qaadan ama dawooyin u roon oo dabiiciya aadan qaadanna hadda taaha la deymaayo waxaa jira wax yaroo soo simbal ah oo yaa kuu sheegaaya haddii aada hesho sabootkaas waxaa laga yaabaa inaad cillado badan uga raysato hadda cilladaha maqaarkuo kale jirka dheecaankiisa hadduu xumaadoo kale dhiig la-aantoo kale cilladaha galo keliyaha beerka wadnaha sambabada caloosha lafaha murqaha xididada wax kasta waa la dabiibi karaa wixii haddaa barato haddii lagu baro oo micnihii aa fahanto waa ka boode meeqa cilladoo yaryaraana qabatoon ka boodni lama soo koobi karo marka allaha kuu kaalmeeyo allaha noo kaalmeeyo dhammaan wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa walaalihiina waa kuwaan qofkii kugu darsanaya fikrad maasha allah soo dhawow waa wax jira bukaan socod maalin kasta dadaa dhaho halkaas ay xanuunayso dabcan wixii oo xanuunayo ayay dadkii wataan sida gaas oo kale sida maaragta baabasiir oo kale sida maaragta jirgaraac oo kale sida hormoonaan saxnayn oo kale maalin kasta dadaa cillad la maaragta la liito dadaa madax xanuun waalan qabo madax dhan saa uguura dadaa hurda la-aan qabo lama sheegi karo dad waxaa jira aan uur lahayn gabdhaa uur lahayn oo cunto haddii afka saaraan mataga oo bakteriyada caloosha aada u kacsantah marka allaha kuu kaalmeeya maama qur-aanka ilaahay isku akhri allaha noo kaalmeeya dhammaan cunnada bedel qof walba wuxuu cunoo ciidamiya dhirta kala baro laxajec la sameeya naftaadii aadu laxajecleynaysid ood wax u fiican nafta aada siinaysid waayo haddaadan nafta wax u roon siinin oodan isku dirqinin oodan baranin oodan u bogin waxawaaye ma la bogsoonayo hadda dadka isla tacaala maxay u bogaan hadday musqusha galaan hadduu naqas ka yimaado hadday maaragta abateedka u fiican yahay hadday hurdada u fiican tahay maxay maanta oo dhan u fiirsanayaan wixii u saxmay maxay ku heleen
macaanay cabeen, muqdaaray cuneen, madowey qaateen, waxay qaateena waxay ka dareemeen isbeddel, isbeddelkii ku daba dhageen marka. Marka bukaanka, haddii kolley qofka bukaanka ah Ilaahay loo baryo quraanka, Ilaahay waa dawey lagu aqriyo, dabadeedna cunto fiican la siiyo, dawo fiican la siiyo, cillado badan ayaa laga dabiibmaa. Laakiin aadna waxaa laga rabaa inaa jirki caawido oo jirki uu galo qarash. Waxaa farta ku fiiqda qudaar baha ahaatee waa qarash. Waxba u gadi maa cunto Soomaaliya oo la laaqaan dhigka siinaya daa tiraadi. Then adigana dhibkii jira wuu jiraa. Dhibkii wuu soconaa. Masajada markay dadka ii reebaan waxay leeyihiin dhabarkan ka kicilaaya, jilbahan ka kicilaaya, madaxay wareeraa, caloosha lay majiirina, qof walba nabarkii u sheegaa. Wadadii wixii loo cunaa, wixii loo bedelaay, wixii probiotic, wixii vitaminaad, wixii dhire, lama raba in la doono oo la gadgado. Boqolka, labada, saddexda, afarta, shanta kaa bixe, dadaa kumanaan ka baxdaa. Gabdhaha dabiibka ballansada waxaa laga yaabaa hal maalin ay shopping sameystaan inay 1500 ka tagaan. Haddaa haysa naftaadiyaa ka fiican, caawa hadaa 20,000 ka dhimatid, dad baa kala googoosanaa 20,000. Simba. So lacagtaada iska quraami, lacagtaada ka sadaqeyso, lacagtaada ka nafaqo gado. Horaa loo yiri shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Maanta intaad nafaqo fiican qaadato, haddaad firdi digtiraada oo 5 booda ah ka mid noqoto, waa u qabtaa. Alxamdulillah, miyaa lagu soo baryay? Waa may. Maa lagu soo gargaray? Waa may. Xataa maa soo deymatay? Macquul waa maya? Waxaa shaqaysataa ka noolaatee. So suuqa qudaarta u bax soo ururso. Haddaad nooc inaad baratid haddaad rabtidni, kumanaan video ba meeshaana hadda fadhinaba yaalo. Gadaal u bax. Qofka soo subscribe saarto oo gambaleelka furto YouTube-ku wuxuu ku tusaa wixii hore ku dhaafay. Mirihii ku dhaafay, qudaartii ku dhaafay, fitamiinkii ku dhaafay. Wuu ku tusaa. Gaari gooni qofkii ballan rabana nambaradaana laga dhigtaa. Waxyaabo badanaan dadka kala xaliyaa oo isnafaqeyntooda ah, qofkii awoodi karo ballansa karo. Qofkii kale, insha Allah YouTube ka dhaxmar. So Qur'aanka Ilaahay iyo adigoo u ihdiyaar wixii caafimaadka u fiican inaa baratid. Marka bukaanku dhowr nooc noqon karaa, hadalka lagu koobay bukaan socdaanahay, aniga maaqaani meesha ku xanuunayso. Qalbiga hadduu yahayna Qur'aanka Ilaahay waa kuu daawo, micnaha noloshana fahan. Hadda waana wadnaa, dhiirigelinaa wadnaa, topic ay dadkii dalbanooyaan. Dhageyso qalbiga waxaa daweeyay hadalka degan, waanada, waayo aragnimada. Ilaahay idankiisa qofkii rabo inuu talansul sameeyo. Tanasul markaa sameysid ama cafis markaa sameysid, caafimaada hele leer qaboobaa ku marayso. Ilaahay idankiisa, because Ilaahay dartiisaad ku daysay wixii marxalad ku hor yaalay. Wixii marxalad ku hor yaalay Ilaahay dartiisaad uga hartay. Culays iyo kulayl ba kuguma hayaan. Laakiin haddaad xambaarsanaato cillado oo qalbiga taabana, waa la yiriye, waa layga haleeye, waa saasaa igu dhacdee, wixiidu waa bucsamee soomaa. Xoogaaga yaro hadda ku dhaqdhaqaaqeyna waa waa sii deynaa. Maalin kasta qaladaada cafinaa. Maxaa u cafinaynaa inaana culayskii dareemin? Haddii kale culayskii waa lagaa dul dareemaa xataa wax kale iska daa ee la gara sheekada. Marka maama soo dhawow, Soomaali mahmahda ama ducaysata waxay dhaheen caafimaad dhiigii dhimirka galo Allaha na siiyo, walaasha ha la caawiyo, walaasha ha loo duceeyo, bukaan socod iisi maaha, wax hadda aad la buktone adaa garanayo, Ilaahay wuxuu ku asturay dantaada adiga, wixii lagugu itixaami Ilaahay ii fududeede, hadday tahay jir xanuun iyo hadday tahay qalbi xanuunba, waxaagu waa kuu private. Anigaana war ii sheega taxata waxba kaama ogi. Magacaagu saddexan ma hayo, meeshaa ku nooshahay maaqan, da'daada maaqan, dan adduunyi saaxiibanimadaasaa naga dhexeyso. Dhiirigelintaan dhageyso, ka dharag, waxaa ka faa'idid, Allah kuu barakeeyo. Aamiin ya rabbi, fadlan ugu qof walba dantiisa u cararaa, waxa yaroo la marsana ahaa, wax la cunaa, wax la caba ahaa, fikrada ahaa, qalbi farxadeen ahaa, micna la fahmo. Bandar! Haddaad adigu qaadanaysa waana waatana. Afkeena wax sana laha ka keena. Aamiin ya rabbi. Haye walaalaha walaashaha la waaniyo. Qof bukaan socodaha hadduu ka booday, alxamdulillah, Ilaahay ka kiciyay, na caawi walaasha waani.
isla tacaalka aadaan u aaminsanahay. Ducada sidoo kale, dhiirigelintu waa dahab, walaaltinimadu waa wax qaaliya. Laba qofood haday dhegaysato programkan, hal qof haduu kuu duceeyo xataa waa wax dhan. Maxaa u maleynaya dad badan intay dhegaystaan niyadda kaaga soo duceynayaan, annaga dhan noo duceeyaan, na dhiirigeliyaan. Amiin lama heli karo. Horaa waxaa loo yiri seed tahayba waa set, seed tahay oo keliyaba waa set. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, Allaah isku kaaya dhowro. Ani waa ku faraxsanahay, aamin ya Rabbi, inaa idiin dadaalo, inaa idiin adeego, inta Ilaahay iga garad sii dhiirigelin, inaa idiin soo gudbiyo. Adinkana insha Allah isgarab qabta, isdhiirigeliya. Programmada haddaa noo sii boodi kartiin noo sii boodo, suulka dhanka YouTube kor ugu taaga. Thank you so much. Qofee anfacda waanooyinka haddaa meel ku ogtahayne waa u sii diri kartaa, waantoosoo qof kalena ka faa'iideystaa oo dhiirigelin ka helaa. Haye waad salaama dhammaantiin, walaashaa loo duceeyo markoobaadi mar labaad, ha lagu caawiyo wixii fikrada. Anigana waxaan dhiilaa maama ducada ka bacdi, Ilaahay bari ka bacdi, waxaad cuntaa waxbay kuu taraan. Midda kale naftana kalsooni geli. Ibni aadan wax ma hayo, waxaad la xanuunsan tahay, waxaaba 100 dhakhtar hadii la isugu kaa keeno waxaa laga yaabaa inay ku riixi waayaan. Marka Ilaahay weydiiso caafimaad. Annagana waxaan kuu nahay saaxiib, adigana naftaada jeclow, isla tacaal wanaagsan samee, Ilaahayna bari. Haye waynu tobika kale inshaa allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.